بسم الله الرحمن الرحيم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونعكسن ده بدي سودو ودي عندك عصب طاي فلان وعنك عود سنين عندك سو بيرتو هدي أنا لشوك تينا أديات بنك أي مهد عني على شو جاجا ومقال كان وحنا كده لستاج دونا أما بانكو غرفين دونا حال ذي يودن بي سما فلي صحفي عبد مالك مسعود دون وبركاسي مدو بركاسي أدو بدن أما وتدواديا ku xiran mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada caasimadda ah ee Hargeysa. Maalinkii shalay ahayd maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa markaasi bilowday dhageysiga dacwada wariye Samafale Cabdimaalik Moosocoldoon, kaasi oo horey ay markaasi maxkamadda gobolka Maroodi Jeex wax dambi ah ugu weyday, balse xeer ilaalintu ay racfaan markaasi ka qaadatay. Cabdimaalik Moosocoldoon ayaa markaasi waxa uu hadda xiran yahay ama Hargeysa uu ku xiran yahay in ka badan 8 bilood oo markaasi waxyaabihii lagu xiraynahay ilaa iyo hadda wax cadeymahana laga keen ama markaasi wax cadeymaha uu qeexaya ama markaasi la leeyahay Cabdimaalik Moosocoldoon waxyaabahan ayaa lagu soo xiray. Sidoo kalena waxyaabahan ayaa cadeymo waa waxyaabihii uu ku hadlay ee ka sheegay dugsiga Abaarso iyo jaamacadda markaasi Barwaaqo oo ahayd ama wasal u ahayd ama arkaasi asalkii ama xariga Cabdimaalik Moosocoldoon meeshii ay ka timaaday in ay markaasi halkaasi ahayd. Samafale iyo wariye Cabdimaalik Moosocoldoon oo markaasi maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay sii daysay markii dambana markaasi racfaan looga qaatay maxkamadda racfaanka ayaa markaasi taariikhdu shalay markii ahayd 25 bisha la horkeenay maxkamadda dhageysiga koowaad ee maxkamadda racfaanka ayaa markaasi dhacay shalay, waxaana markaasi ka warbixiyay qareenka u doodayay Samafale Cabdimaalik Moosocoldoon oo markaasi fadhi dambe ayuu sheegay in arrintaasi looga ballamay si halkiisa looga sii wado dhageysiga dacwada ku aadan ama arrinta markaasi loo haysta Samafale iyo wariye Cabdimaalik Moosocoldoon. Oldoon ayaa markaasi dabcan marar badan u xiray ama lagu xiray caasimadda Hargeysa ee ahayd caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Cabdimaalik Moosocoldoon ayaa markaasi la sheegay in uu ka aamin baxay nidaamka garsoorka iyo cadaaladda Soomaaliland oo markaasi la sheegay in uusan wax markaasi biil ah ka qaadanin maxkamadda sare, laakiin uu ku qanco haddii loo soo bandhigo wax xarig ah ama si xoogaa lagu xiraba. Cabdimaalik ayaa markaasi marar badan la xiray oo markan ma ahan markii ugu horreysay. Waxay jirtay in markaasi mar la xiray sanadkii 2019-kii, waxaana la sheegay in markaasi markii uu xabsiga ku jiray ama muddadii uu xabsiga ku jiray in markaasi dabcan uu soo bandhigi jiray ama markaasi uu bartiisa Facebook-ga ku soo bandhigi jiray muddo markaasi 6 bilood iyo dheeraad ahayd in dadka markaasi ay ku wada xiran yihiin jeelka uu dhigi jiray ama uu bari jiray luqadda Carabiga, barashada diinta, iyo sidoo kale tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Halkaasi waxaa kaaga baxaysa in Cabdimaalik Moosocoldoon uu yahay aqoonyahan diimeed dhan walba, haddii Carabiga uu yahay, tafsiirka Qur'aanka uu yahay, akhrintii Qur'aanka uu yahay, sidoo kalena uu markaasi xitaa uu sii baryo diinta dadkii ku xirnaa ama uu kula xirnaa jeelka, isagoo xaalad xurriyad la'aana ku jiro ayuu weli u taagan yahay in diinta markaasi Islaamka uu fidiyo, sidoo kalena uu dadka markaasi wax baro ama wixii markaasi uu ku dhaamo kuwa jeelka kula jira uu sii siyaadiyo si markaasi uu isna ajir uga helo. Cabdimaalik Moosocoldoon markii laga soo tagay wariinimadiisa waa Samafale, wuxuu ahaan jiray Samafale Soomaaliyeed oo markaasi caawin jiray, sidoo kalena codkooda soo bandhigi jiray dadka markaasi aanan codkooda la maqlin ee ku markaasi nolosha duruufaha adag kula nool, sida in markaasi xitaa aysan haysan hooy ama xaalado kale oo nololeed ay markaasi qofka uu ku jiro. Cabdimaalik wuu taagnaan jiray wixii karaankiisa ahna markaasi wuu sameyn jiray. Mar uu ka hadlay xariga iyo waxyaabaha markaasi loo geysta ee sharci darrada ah, wuxuu sheegay in markaasi uusan ahayn in lagu soo qabto sifo sharci ah, uuna yahay markaasi nin u afduuban awoodda lagu ciilayo. Wuxuu yiri, ma ihi maxabuus, ee waxaan ahay la haysto markaasi ciishoon ama markaasi ciil u dhintay garabna waayay, ayna markaasi ciil qabayaal isba haystay ay ka argoosanayaan, sidoo kalena xorriyadiisii ay u diidayaan. Haddaba waxaan ku guda jirnaa bil barakeysan oo Ramadaana. Cabdimaalik Moosocoldoon waa walaalkeen Soomaaliyeed, sidoo kalena saxafi noo ahaa oo markaasi waxyaabihii adduunka ka taagna noo soo bandhigi jiray maalin maalmaha ka mid ahaydna aan ku xirneen oo markaasi halkaasi ama bogiisa ama meelaha markaasi uu social media ku leeyahay ay noo ahaan jirtay isha wararka aan ka helno. Marka bil Ramadaan ayaan ku jirnaa, sidoo kale 10-kii dambe ee qiimaha badnaa ayaan ku jirnaa Cabdimaalik Moosocoldoon, maadaama hadda arrintiisa iyo markaasi dhageysiga maxkamadiisa ay furan tahay
waxaan walaalkaa codsanayaa inaad ducadaada ku soo kabtid si Cabdi Maalik Mascuul Doon uu markaasi xorriyadiisa u helo, si qoyskiisa, caruurtiisa, xaaskiisa iyo weliba qaraabadiisa iyo dadkii uu markaasi caawin jirayba uu dib ugu soo dhex noqdo, waxyaabihii uu markaasi bulshada u hayana uu halkiisa kasii wado. Xaaskiisa ayaa markaasi iyo qoyska Coldoon oo markaasi ka koobnaa xaaskiisa iyo laba ka mid ah caruurtiisa ayaa 29-kii bishii Maaj ee kasoo gudbnay waxaa la sheegay in loo diiday in ay arkaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo markaasi ay ku soo booqdeen xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Waa dareemi kartaa aabo Soomaaliyeed oo caruurtiisa ka maqan muddo 8 bilood ah, sidoo kalena haddii ay soo booqdaan loo diidayo oo la leeyahay dabcan gudaha uma gelaysaan, iyagoo markaasi xitaa aanan Hargeysa kula sugnayn laakiin kasoo safray magaalo kale si ay u arkaan aabahood, sidoo kalena xaasku ay u aragto saygeedii, sidoo kale ay kala irdhoobeen in badanna aysan is arkin. Qoyskan ayaa markaasi magaalada Hargeysa soo gaaray iyagoo ka yimid magaalada Burco si ay u soo booqdaan Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo markaasi ku xirnaa xabsiyaad markaasi mid ka mid ah xabsiyada Hargeysa muddo hadda ku siman 8 bilood. Cidmada asluubta ayaa la sheegay in markaasi dadka qaar weliba haddii loo ogolaado inay booqdaan waxaa markaasi waraaq loogu dirayaa in ay markaasi kasoo qaataan maxkamadda, haddii ay waraaqdaasi soo qaataanna waxaa hidana loo dirayaa taliska guud ee ciidanka asluubta. Waa dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo markaasi safar soo ahayd, haddii markaasi ay xabsiga timaaday hidana haddii la dhaha waraaq soo qoro, halkaasi markaad waraaq soo qoratidna hidana warqadaada waa inaad u geysid taliska guud ee ciidamada asluubta, iyadoo hidana caruur wadato, caruurtiina ay yihiin kuwo yaryar oo ay gacanta jiidayso ay ku adkaatay, taasina waxay sababtay in markaasi ay dib ugu noqoto halkii ay ka timid, iyadoo Cabdimaalik Mascuul Coldoon saygeedii iyo caruurta ay wadata aabahoodba aanan la kulmin. Cabdimaalik Mascuul Coldoon hadda waxaa markaasi shalay ee maalinkii ahayd bilaabatay dhageysiga dacwadiisa iyo weliba waxyaabaha loo haysto. Waxaa markaasi jirtay in mar hore wax dembi ah lagu waayey maxkamadduna ay fasaxday, laakiin racfaan laga qaatay dibna loogu celiyey maxkamadda 25-kii bishii horeen kasoo gudbnay, arahaday 16-kii bishii horeen kasoo gudbnayna loo ballansanaa in dib loo furo dacwadiisa, laakiin taasi aynan suuragelin. Hadda dib loo furay oo la dhageysanayo, sidoo kalena dhageysigii koowaad laga gudbay, sidoo kalena loo ballansan yahay dhageysiga labaad ee dacwadda. Waxaan la oga baryaynaa in markaasi wixii cadaalad iyo xaquuq uu leeyahay Cabdimaalik Mascuul Coldoon uu markaasi banaanka keeno. Haddii markaasi dembi wax dembi ah lagu helo ama waxyaabo markaasi sharciyan la cuskanayo oo la leeyahay Cabdimaalik, arrimahaasi ayaa lagu haystaana in markaasi dabcan loo fududayn doono ama markaasi wixii markaasi sharci ah ee markaasi uu mudan yahay la marin doono. Cabdimaalik Mascuul Coldoon markii lagu waayey wax dembi ah, dabcan waxaa jirtay in caalamka haddii qofka wax dembi ah lagu waayo loo ogol yahay in markaasi magdhow la siiyo, sidoo kalena raaligelin la siiyo, laakiin Cabdimaalik Mascuul Coldoon taasi muusan helin. Racfaan ayaa laga qaatay, dib ayaana xabsigii loogu celiyey, iyadoo markaasi dacwadiisii marba marba isku sii dhiibaysa, laakiin hadda dib loo furay la leeyahay waa la dhageysanayaa. Wixii kasoo baxana ummadda Soomaaliyeed ee isha ku wada haysa guul ayaan dhankaasi ka rajeynaynaa. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Haddii aad nala soo gaartay waa kaaga mahadcelinayaa waqtigaaga, haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir, haddii aad nala joogtayna aad baa kaaga mahadcelinayaa. La joogaaga mahadsanid.